سلام الله عليكم داود يا الكسو دوادا وركا تلفزيون كصومالي كابل وكوبان ودنك جاي ماني استوديوها تلفزيون وكل هاي مجال هذا مقدشو وحيدين ورمى يا نيجو عبد العزيز ريالي مجال هذا مقدشو وحامانتا اسقرا لوجوسم يا الله الرحمة دي وسيركي وسارد الدستور كحكومة الفدرال كصوماليا عبد الرحمن حوش جبريل وكوغيريو دوان magaalada dubai ee isku taga imaaraadka carabta meedka wasiirka ayaa la soo gaarsiiyay magaalada muqdisho waxaana jistalada janaasada ku dukaday madaxda ugu sareysa dalka soomaaliya ayadoo meedka garoonka saacado badan ay ku sugeen masuuliyiin ka socotay dawladda qaybaha kala duwan ee urada bulshada rayidka iyo ehelada marxuumka geeriyooday allah u raxmadee wasiirkii hore abdirahmaan xoosh jabriil markii meedka la soo dajiyay ee la soo gaarsiiyay goobta janaasada ayaa salaada janaasada waxa ku dukaday xubno ka socday dawladda Soomaaliya siyaasiyiin aqoonyahan wax garad culimaawdiin iyo ehelada Allah u raxmadee marxuun Cabdi Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntiina maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil oo ka mid ahaa wasiirada inta badan aad uga shaqeeyay arrimaha dastuurka Soomaaliya intii uu noolaa Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil waxaa lagu xusuustaa geedi socodka qabyatirka dastuurka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale doorashooyinkii ka dhacay dalka oo kaalin xoog leh uu ka qaatay muddooyinkii dowladda Soomaaliya kabashada ay ku jirtay عبد الرحمن حوش جبريل ayaa dhamaan badhinacyadii ka soo qayb galay aaskiisa waxay ku aamaniyeen inuu waa qof dadka dhageysta dabeecad leh wanaagsan naxariis badan dulqaad leh isla markaana kamid ah shakhsiyaadka taariikhdu xusi doonto waxaana door libaax la uga galay hanaankii qabyatirka dastuurka oo dadaal xoogan wasiirku ugu jiray in mar uu dhameystiro isla markaana Soomaaliya uga tago dhaxal ah in ay yeelato dastuur aan qabyo ahayn oo dhameystiran xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubaland xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Nuur Maxamed Cabdi ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubaland kulanka ayaa looga hadlay adkeynta iyo wada shaqaynta wasaaradaha Jubaland iyo wasaaradaha federaalka Soomaaliya sidii loo fudayn lahaa loola dejin lahaa hawlaha dhanka dhaqangelinta iyo waliba la socodka halbeegyada ku aadan tubaha qaranka shirka oo ay yeesheen xogayaha Cabdinuur iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfeynayay aqaab wada tashi ah sidii qorshaha qaran hoos loogu dejin lahaa iyo hanaanka wada shaqaynta labada dhinac iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay ula shaqayn lahayd maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya waxaana sidoo kale xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed aqoonyahanno culimaawdiin iyo qaybaha bulshada Jubaland isagoo kala arinsaday hanaanka shaqo ee wasaaradaha maamulka Jubaland dowladda Soomaaliyeed oo wada shaqaysa dadka qaar baa laga yaabaa sidaasi ka duwan in ay marar badan wax noogu fasiraan waxbaan wada soconin dalku wuu kala qoqoban yahay isku mid ma tihidin markii dad ajnabiga u badan weliba ay nala hadlayaan dowlado kala duwan inay nooga sheekeynayaan camal aad u haysatid horta ani halka waxaa iga caddaatay dadka dhiijiyada marka ay wada hadlaan inay muuqato dowladdu inay mid tahay oo ay dowladdu wada shaqaynaysata see loo wada shaqaynayaa iyo maxaa igu jaban iyo xaggee wax ka liicaan waa perfect in laga wada hadlo waa okay wey macnihii dal midaysan oo muxuu ahaa haddii siyaasiyiinta ayaynu ugula heshiiyaan inaynu dadka dantiisa ka shaqayno aynu si fiican u garanayno shaqada aynu islahayno waa arrinta runtii aad baan ugu faraxsanaano waxaa ii muuqata in xidhiid wada shaqeyneed oo ama bilow working group idinku magacaaba ama si kaloo laysugu yimaada ahaato waxaa ii muuqata haddana anoon idinka idin dhaliilayn in aydaan weli noo sheegin himilooyin
ريجوبلان كيليغود انتو يسوي مادين او يمال ديكتان انا حقيقيان ربان مرا هو نوشي قدونتا هذا الكين وحو بدنا ارين انا نقول لا دغال نوايه هندنبه ادينا ان ادين كو عزومي ان انا لا قيب قادتان او اه كلغين مسخخدين ان اي اورينت غريسنتاي ان ان اون دبه تاغن هي قابك دلك لوغا كلوميست اما لوغا توكاميست سدا اي مدخ دقاري دهدا وحا كودا ان بدن اغلب كين ادك هاد لي بروجكتي كان بروجكتي دا لا هادلانا وبروجكتيو انت بدن اي عيد كلا سو ديزاين غريس magaalada Kismaayo waxaa lagu soo waramayaa in qabanqaabadii ugu ballaarnayd ay ka soconayso taasi oo la doonayo in lagu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku wajahan magaalada Kismaayo bartamaha magaalada Kismaayo ayaa lagu dhajiyay boorar waaweyn oo ku dhagan yahay sawirka ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo u tagay sidii uu kulamo ula qaadan lahaa madaxda Jubaland iyo qaybaha kala duwan ee masuuliyiinta maamulkaasi kulanka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka dhaco magaalada Kismaayo dhanka kale bartamaha magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa qabanqaabo aad u ballaaran waxaana dadka deegaanka ay aad u soo dhaweynayaan safarka ra'iisul wasaaruhu ku tagayo magaalada Kismaayo iyagoo sheegay inay aad u soo dhaweynayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu soo gaaro magaalada Kismaayo qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay wariyaha telefishinka Soomaali Cable ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaana ka hadlay dareenkooda iyo soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo ra'iisul wasaare waxaan kugu soo dhawaynayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh soo dhawo welcome aad iyo aad baad dalka iyo dadku kugu baahan yihiin wajiyadaana farxad badan baa ka soo horeysa dhanki la eegaba soo dhawo soo dhawo soo dhawo hadaan aragtida ka dhiibto waxaan ogsoonahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay shaqo qoon yar yar oo iska jira isku dhacdhacyo iyo waxyaabo noocaas ah waxaan la sheegayaa inay ra'iisul wasaaruhu uu iimaanayo berri markii hore maanta lagu waday waxaan u soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha annaga oo ka duuleyna dadka Soomaaliyeed isku xirnaanshigiisa iyo walaalayntiisa iyo midnimadiisa aan markasta jecelnahay waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waxaan soo dhaweynayaa aan ilaa iyo maalmahan soo dhaweyn diyaarin isugu jirto iyo maaragtay qabanqaabo u haynay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre waxaan leeyahay ra'iisul wasaare soo dhawow dalka waa dalkaadii waan maaragtay dowladdu waan taageersanahay maasha Allah dowladdu waa dowladeenni inaad maaragtay imaato shacabkaadii u timaado la hadasho baahiyooda dhageysato oo waxyaabaha aad iyo aad aan ugu baahanahay marka waxaan oran lahaa aniga ra'iisul wasaaraha inaan soo dhaweyno shacabka gacmo furan soo dhaweyno maaragtay wax Allah wixii dowladda deegaan la garab istaagin Soomaalida waxay ku maamahdaa dal dadkiisa dhista marka Soomaaliweyntan waxaan ugu baaqayaa in dawladda ay garab istaagaan mar walba dawladooda ay la jiraan si aan annagoo hadafkeena wada gaarno dawladda garab taagan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya studiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho warka kooban waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulcasiis Riyali waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka hadiisa uu ku seego waxaad dib ugu helaysaa bogga aynu ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebook-ka iyo Twitter-ka. Mahadsanidiin.